Assalamu alaikum, ano e nur bule, fringa singwit o maana kus ota dina admin middle school. Frentes o ato maana esta amalki o computero il mol si. Marka kolbo, frentes na meki yale, marka warkadda anki yale, mat dina bo warkadda anki yale. Marka ani sing shee koe hadda, frentes o maana warkadda anki yale, marka ani hadda sing shee koe. Marka frente kuwe ya mai ata maana, turn off a circular data and use wifi when it is an optional, when it's option. You get a 5 gigabyte a month. Marka friend sa may share wito marka adaga ilmaha o lab computer kuyo hay sidan may lang kusubo ay walo 5 gigabyte la dahaw maana internet ay internet kas na may wa mail kas o maili yo raba na kista mal karang lak internet kay may ay marka wal hisab sinyo ay marka may lang banya marka manan kuyo koyang ilang internet nang manan ka do maana internet ng gawain na mala mail raba ki o yo lang kusubi ina maana yo off saran ki o manan ko maana dat kista malong kas ina o ista malang si yo internet chong kada maana man. Tin lamai na maya mana banish tablet from the family social time. Martin lamai marketas na mailik wede mana adega ayaba muhim ka iwili shabina la kastamalo. Ilang ilan de YouTube bilay uhasa diga galo galang markame wa di wina shene. Markilma mana wa ayaba muhim ka ila ina kastamalang talgale. Tin sa dahaya may doita marka. Keep your tablet locked up and safely put it away when it's not in use. Marketika lamai maya markame diasa markilma marke school ko koyang bolayama istamalo. Marmarka gar marka aajis I waasa ka wade dulka iskaga dhaafay marka lu kruubsud karaade marka walaa kaasa mal iskaga dhig kare marka meel aan tal galay markii isticmaalo in oo bahalko mil fiin oo maana oo unka jawaan iyo hayaas in la dhigo ee aan tal galay marka tii afraaya may rooyte marka never give your personal information or password marka tii afraaya muhiim wey marka password ga adiga maana computerka leeyay ina ada sido ma hata dress ka ina sido ma si sho sukurt ka amal way marka maila baanya kas ina waalidiin tiyo ilmo leen ogaadan ila maila kiyaba hadina saahib ka amal halo maila kiyaba ina waxyaaw aflagaad mas waxaas oo maana dadka us unka diro la kiyaba waa dhub dibkasna adiga koos diray ila waan password maana ila ngsu bi maybo ina ad iyo waalidiin ta dadkis aaminsan yila ina haysan langa tan gali tin shanay ina maywa marka ada maydo ay marka tablets can be destructive put them away when asked. Marka maywa computerka marmar qaar marka tusaale ahaan marka aad glass ka aad fadhiito oo maana inaanka oo wal baroy macalanka wal in sheego iyo mayla kiyaabe marka computerka no horta siyaal nan kale ina wal saandiro marka maywa marka nan kale ina wal saandiro oo waxyaabo suun maana ku jawaabo galo iyo waxas marka macalanka ma faamo marka macalanka way dhahay ma faamo marka maayaabaas marka maadada marka macalanka wal ka in sheego oo computerka laakiin ka talgalna ina isticmaalto mayla aan baahan computerka ina isdamido meel galido si oo maana macalanka ka ka fahanto ama yalla nga tagale tis oo lahay maywa marka carry around a gallon size of plastic zip bags in your package in your backpack to protect tablet against rain or snow martana marka may sheegay inta marka may lang tagale computer ka markii adag wadad markasta may lang tagale ina oo maana oo wal oo sidii roob kamal ama iskala oo si baraf kamal marka qubooy amal adaga anka dirna amal si marka bacwiin oo adku duubta lan baahanya marka roobku i waas maana koo si oo wal king dirna amal lan ta gali maana tii oo todobaay may laga dhay marka post your family contract in a place where everyone can see it marka taasna may sheegay ta marka waxaan marka aniga hada siin sheegay waxyaabahan kulliyana hada siin sheegi kar asmaantiye marka may lan baanya haanshida ku qoranta haanshida may lan baanya in adiga maana ku surto meel oo maana dadkan iska aragaan lacala dhow is maana waayaaba computerka oo lan talgalay dad lan isticmaalayna dadkan iska aragaan ama adiga karto ama maana tikal na mayo marka if you have a question ask the cat crew or Mr. Trump marka taas na mayo marka ti taas inga dambeeyta meesha weeyta marka su'aalada qabta maana qoladan la dhaaw maana cat crew oo middle school ku ruwan oo shaqeeyaa ama iska master Trump magaasha ninka la dhahaa usuna oo heeg usun dadka oo computer ka shaqeeyo ay ya marka la hayir karta marka si sheege intana isan arwayta marka kan ma sheego marka sidii oo laptop ko silan isticmaala oo mis computer kil moon si isticmaalo yan taas ka sheego marka kan wiin kan isan arwayta maywa marka dio ilmo oo download grayan amal taas ma sembre may la graba ina iska ilaalto oo ina us isticmaalo shantan ka gaba internet kala si ina ka ilaaliyo la baa imen ka marka koola wal da download gareyo muhiimo tanna marka aadi suna marka si mustuq amal la dis download gareyo iyo waxyaaba masibir masibir iyo waas di download gareyo iyo taasna marka taas waayaaba oo wal wiinka ko qaada oo download gareyo ma dis oo wal yaa internet wiin baayne may muhiim ay wili yob ina istamaalto wifi ki oo menen ka maskal internet ki oo menen ka si furun kaas ilan baas muka baas oo usubul muka damaaday marka ki menen ku way nan ka istamaal kara
tas nästa malo kisha off in a kadu lang tar dale wadat na tas she wit adena mana mai sin she ora mana ad kang mai wa family technology contract mai wa mana kang contract ga o andahe in mo yonte familka mark tas wit an sin she wit ant cargo ta mai wa shang godop wi ti la hay mark kolba wal ad kadarsat karto hadi malayti mana di o kadaraw marka tamay wa shantan godop anta kiyala may atay maalama wahi malayan ina o isan mana o ad ilmo mana ina kratan ahan way shantan godop anta kiyala marka sin sheege marka sana kolbo wahi fas ayak bisdasan way hunyo na mana kolbo kasoitan marka saso ilak wayo malayan ina o mana ilmo an fahaw yak so goran nisha marka sa take away my time used to mana bahal kasilang amal she iwasa kahadaloy the tablet will be turned off and blocked in mana we recommend turning off screen 1 hour before bedtime we host ala rogoy to marka inanka sayya antana adi sayya so walid kad ata marka shan qodob ak yalsha das qodob na marka anis inshal shega maanishe kulisho da sin fan faaye qodob ko way may aya marka may ko wala samase may inta saad adab argoy to mana saad inta may ko goraase marka oo inanka oo dhamaay sido oo adak qaadaso oo computer ko oo isticmaalasho dhamaay sido waqti adak qaadaso iyo ko goraaso meeshan marka time use adlist amali maana adak usko dhamaay sido tik lamay na may wa marka marka uso computer ka gaado may lang tal galay ino oo mil oo adama ana battery oo ka galaw la baa min shan ina ngaay mil min shan ngaay ku duwinyo ina dikto la baa hinya ya mission shaway tiis daay may marka ad privacy way marka privacy ga may wa maana waxyaaba oo sirta ay si adak maana password ga iyo waxyaabaas ina dad siina iyo waxyaabaas sultan tiis daay nik shaqo tii afray may wa maana care maana baal kamay lang baay ina adak tartaray to la baa in mosio do maana bi iyo was ko qobna ka jabna iyo waxyaabaas ina tartaragto iyo lang baay meesha iyo guri iyo was lang ko qobna tii shanay may wa marka computer ka ilmo isticmaalo aan wulisho may lambaaye ninka waalidka ina baaro lambaaye waxa yaaba la ka isticmaalay kulli kin sheege marka waxa yaaba hun la ka isticmaal kar wal fasna la ka isticmaal kar marka kaasna ina baaro ina isin baartan waalidinta ay ina la socotana lambaahani way tiin la hay marka adiga darsadaas marka malayti waxa yaaba kale ina la ka darawada malayti ka darsadaase adii ada un hayn ina wal ka darto un hayn ina marka saasa ka dhaafaso marka wal ina ku qorto ma marka saas daraadee waqadan kolba minanka singo koy doonta waqadan isin argoyta meeshan wal inaanka sahiye meeshi kuwaiti lamayna waalidiinta ata sayas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.